بسم الله الرحمن الرحيم وعنه ونكسن داود يال هلكا نغا داونيسان وا جنال كينو كلنا يوتيوب كيتوبتا وراركا وحاد كسو دواتان وربحين غارة وان ديرادة كساري دونو وراركي وقودن بيه اي لغسو تبين ايو دقال كعلوس اي او دحيي دولده روشك يصيدو كلاب يوكرين اي دامده روشك وجبحو غن اوغيستي كوة يوكرين مدحينا دالك روشك فلادمير بوتين او قول وين او تاريخي او كشكتي دقال ككلار دحي يوكرين مقالة دا ماريا بول او كبح دي قعانت مدحوين فلادمير سيلينيسكي يعي دا مر ديرادة او راشيانة او لغود دا بوليو مقالة دا كدل اي ماريا بول او كتا لودن كي يوكرين خطبة دا عاسا يا داود يال سو قادن دوننا سيدو كلاو حان اسلالة فقوري دوننا او ان برامشرات كي نكو سو قادن دوننا حو كسابسن qaramada midoobay oo soo bandhigtay tacadiyada ka dhanka bini'aadamnimada oo ay geysteen ciidamada ruushka waliba ay geysteen inta uu soconayo dagaalka kala dhaxeeya ciidamada dalka Ukraine kama marna barnaamijyadkeena halkay higsanayaan Vladimir Putin madaxweynaha dalka ruushka iyo sidoo kale xulufadiisa oo ku aadan dagaalka iminka ay ka wadaan dalka Ukraine soo dhawaada daawad yaal xogo iyo macluumaad hadba wixii aan idinna ayaan halkan idinku la wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay ayaan daawad yaal halkan idinku ugu lafa guri doonaa muqaalka like saar siina share garee daawade inaguna soo biir subscribe inoo saar channelka Furagan Baraalka si durbadiiba ay ku soo gaaraan muqaaladeenu halkan ku soo baayno waa kuma asantahay daawade daawashada muqaalkan aad daawaneyso qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyay commentigan aragtidaada Saliimka ay noogu re markaana aan ku bilaabo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa bogaadiyay wax ugu yeeray xoreynta magaalada Mariupol kadib markii wasiirka gaashaandhiga Sergio Shoigu uu sheegay in Moscow ay gacanta ku dhigtay magaalada degdegga ah ee ku taala Ukraine marka laga reebo warshada biraha sameysa ee Azovstal sib xuda ula wareegida Mariupol ku taala badda Azov ayaa guul weyn oo muhiim ah u noqon doonta Raashiya iyadoo u saaleysa in ay isku xirto gobolka hore ugu darsatay ee Crimea iyo dhulka gooni u goosatada ay taageerto ee ku yaala bariga dalka Ukraine Mariupol waa la xoreeyay ayuu Sergio u sheegay Putin intii uu socday kulan laga baayay telefishinka inta ka artay ciidanka Ukraine waxay gabaad ka dhigteen aaga warshada Azovstal Sergio ayaa sheegay in qiyaastii 2000 oo difaacaya reer Ukraine ah ay ku jiraan warshada halkaasii oo iska caabintii ugu dambeysay Ukraine ay gabaad ka dhiganayaan Vladimir Putin madaxweynaha dalka Raashka ayaa sheegay in xoreynta Mariupol ay guul u tahay ciidamada Ruushka hase yeeshee wuxuu ku amray Sergio wasiirka difaaca ee dalka Ruushka in uu baajiyo qorshe ay ku gali lahaayeen aaga warshada Azovstal isagoo ugu yeeray mid aan lagama maarmaan ahayn waxaan u arkaa ku xumida la soo jeediyay ee aaga warshadaha mid aan lagama maarmaan ahayn ayuu Vladimir Putin u sheegay wasiirkiisa difaaca Sergio waxaan ku amrayaa in aad baajiso looma baahna in aad ku boodaan aagan warshadaha xaniba dhammaan hareeraheeda si xitaa aanu tisxi uga baxsan ayuu yiri Putin kumanaan qof oo shacab ah ayaa la rumaysan yahay in ay ku dhinteen magaalada oo ay go'deen ku hayeen ciidamada Ruushka muddo bil ka badan ayaga oo aan heli karin cunno biyo iyo sidoo kale koronto dhinaca kale Mikhailo Podolyak oo ah wadaxaajoodaha Ukraine ayaa soo jeediyay wada hadallo labada dhinac ku dhexmara gudaha magaalada Mariupol oo ku saabsan ayaha difaacayaasha Ukraine ee wali ku sugan annaga oo aan wax shuruud ah ku xirin waxaan diyaar u nahay inaan wareeg cusub oo wada hadallo gaar ah ku qabanno Mariupol ayuu ku soo qoray barta uu ku leeyahay Twitter-ka qoraalkaas ayuuna ku soo daabacay bartiisa magaalada oo ay hore ugu noolaayeen 400 oo kun qof ayaa waxaa ku socday duqeymo ayada oo go'doon ku jirtay tan iyo markii uu dagaalku bilowday 24kii February sanadkan inuu ku guda jirno 2022
waxaana laga soo wariyay qasaarihii ugu xumaa dagaalka iyo musiibo bini'aadannimo intaba. Ukraine ayaa sheegtay in kumanaan qof oo shacab ah ay ku dhinteen magaalada dekedda ee ku taala dalkaasi Ukraine ee Mariupol. Ruushka ayaa qorsheynaya in uu si buuxda ula wareego gacan ku haynta Donbass iyo koonfurta dalka Ukraine, taasoo qayb ka ah wejiga labaad ee howlgallada military ee dalkaasi ka socda, sida uu sheegay taliye sare oo ka tirsan ciidamada Ruushka. Wakaaladaha wararka ee Ruushka ayaa ka soo xigtay Majid Gen Rostam Minikayev oo ah taliye ku xigeenka saldhigga dhexe ee militariga Ruushka in Moscow ay sidoo kale qorsheynayso in ay sameyso marin dhuleed oo u dhexeeya Kremlin oo ay la wareegtay sanadkii 2014 iyo gobolka Donbass ee ku yaala bariga dalka Ukraine. Waxaa laga soo xigtay isagoo yiri tan iyo markii uu bilowday wejigii labaad ee howlgalka gaarka ah oo hore u bilowday 2 maalmood ka hor, mid ka mid ah howlaha ciidamada Ruushka waa inay si buuxda u maamulaan Donbass iyo koonfurta Ukraine, marinka dhulka ee Kremlin, iyo sidoo kale saameeya xarumaha muhiimka ee dhaqaalaha Ukraine. Minikayafi ayaa intaa ku daray in xakamaynta koonfurta Ukraine ay sidoo kale siin doonto marinka Transnistria, qayb ka go'day Moldova oo ay hore u joogeen ciidamada dalka Ruushka. Dhanka kalena, xafiiska xuquuqul insaanka ee qaramada midoobay ayaa ku tilmaamay dagaalka ka socda Ukraine in uu yahay sheeko naxdin leh oo ku saabsan xadgudubyo ka dhana dadka rayidka ah, taas oo ixtiraamka sharciga caalamiga laga tuuray. Xafiiska qaramada midoobay u qaabilsan dabagalka dalka Ukraine ayaa diiwaan geliyay 10 qof oo si sharci daraa loogu dilay magaalada Buuja, waxaana dilalkan si ula kac ah ay u noqonayaan dambiyo dagaal. Xafiiska ayaa warbixin uu soo saaray ku sheegay in baaritaanada qaramada midoobay ay muujinayaan in Buuja aysan ka dhicin hal dhacdo oo kaliya. Howlgalka dabagalka ayaa helay eedeemo ku saabsan in ka badan 300 oo dilal oo sharci darro ah oo ka dhacay gudaha dalka Ukraine. Xadgudubyada kale ee cad ee ay diiwaan geliyeen howlgalka kormeerka waxaa ka mid ah cadeymaha xadgudubyada galmada, duqeymaha aan loo meel dayin ee goobaha rayidka iyo kaabayaasha iyo xariga la dhaqanka jirdilka, iyo xitaa dilka rayidka iyo maxaabiista dagaalka ee ay geysteen dhammaan dhinacyada iskahorimaadka ku lugta leh. Madaxa xuquuqul insaanka ee qaramada midoobay Michael Bachelet ayaa baaqa degdeg ah u dirtay dhammaan kuwa dagaalamaya si loo xaqiijiyo in la ixtiraamo sharciga caalamiga ah iyo in la baaro dhammaan eedeemaha xadgudubyada. Si waliba oo ay noqoto, dagaalka u dhexeeya dalalka Ruushka iyo sidoo kale Ukraine ayaa maalinba maalinta ka dambeysa waxa uu noqonayaa mid sii karaar qaadanaya, dhinacyadana ilaa iyo hadda kuma aysan heshiin in ay wada xaajood ama wada hadal ay bilaabaan si loo soo afjaro xiisadan dagaal, isla markaana loo baajiyo dhiigga dadka rayidka ee daadanaya iyo dhiigga dhinacyada dagaalamaya intaba. Magaalooyinka kala duwan ee ku yaala gudaha dalka Ukraine ayaa la ceerceeraya gantaalo culculus oo kaga imaanaya ciidamada Ruushka, kuwaas oo duqeymo joogto ah ka fuliya magaalooyinka waaweyn ee ku yaala gudaha dalka Ukraine, haba ugu horeysa magaalada caasimada Kiev iyo sidoo kale magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ukraine ee Kharkiv. Wixii warar ah oo Daawud yal ku soo kordha halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Muuqaalkan Laxar Sina Shergrey, hadii ay nala joogtay ilaa yadamaadkana, muuqaalkan waxaa ka dalbanaya Daawude inaad subscribe ino saartay channelka Furata Gambaleelka si dirbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan ku soo baahino. Waa ku mahadsantahay Daawude daawashada muuqaalkan aad daawatay. Tan iyo warbixintan mid lacayna intaynu dib isugu kulmi doonana, nabadgelyo.